daawadayaal markale kusoo dhawaada warbaahinteena galbeedka Wanafor warar degdeg ah oo idiin hayna ayaa waxaa ka mid ah shir uu maanta barqankii ku qabtay magaalada Kombolcha afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda. sidoo kale waxaan idiin haynaa qaabka ay ciidamada TDF iyo OLA ku qaban doonaan magaalada Addis Ababa, qorshaha iyo istaraatiijiga ay usoo dejiyeen qabashada caasimada dalka Itoobiya. aan ku bilowna ee Getachew Reda ayaa Kombolcha ku sugan, waa afhayeenka ururka TPLF isagoo oo maanta barqadii niskii hore soo galay gudaha magaalada Kombolcha sida ay noo xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay. Getachew Reda ayaa shacabka Kombolcha kula shiray iskuul dugsi hoose dhexe ah oo ku yaala qabalaha ama xaafadda koowaad ee magaalada Kombolcha. iskoolkan ayaa lagu magacaabaa Habasha Hagar Biraaro School, iyada oo afhayeenka Getachew Reda shacabkii kula hadlay. sidoo kale aad iyo aad ayuu shacabkii oo la kaftamay isaga oo yidhi sida tan: istajiya hanaga cabsanina, annaga haddaan jundaan nahay dadka ma cunno, waayo bini aadam sidiina oo kale ah ayaan nahay. annagu ma nihin dhurwaa ama halaqa dadka cuna. magacan jundaa waxaa noo bixiyay shakhsiyaad afminshaariin ah sida Abiy Ahmed oo kale, kuwaasoo ugu talagalay inay bulshada khalad naga fahansiiyaan. ugu dambeyn, kaftan iyo wadaxaajood kadib, Getachew Reda wuxuu magaalada Kombolcha uga ambabaxay xagga iyo magaalada Harbo. TDF iyo OLA qabashada Addis Ababa. ciidamada Tigreega ee TDF iyo jabhadda Oromiya OLA ayaa xilli xaadirkan u dhaqaaqay ama ku sii wajahan xagga iyo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. ciidamadan ayaa qorshahoodu yahay inay Addis Ababa kusoo galaan dhowr jiho oo xoog ama dagaal ku qabsadaan waa caasimada dalka Itoobiya. haddaba waxaan sharaxaad ka bixin doonaa jihooyinka, qaabka ay ciidamada TDF iyo OLA ay u qabsan doonaan jihooyinka iyo goobaha ay ka dhaqaaqeen, sidoo kale dhulka iyo goobaha ay sii mari doonaan. aan ku bilaabay jihada koowaad. ciidanka TDF waxay xalay ka dhaqaaqeen magaalada Kombolcha, waxayna xilligan kusii wajahan yihiin magaalada Debre Birhaan, oo ciidankan ayaa dagaalo kusii mari doona goobaha lagu magacaabo Anjara iyo Jafra, halkaasna ku qabsan doonaan Debre Birhaan oo Addis Ababa aad iyo aad ugu dhow. jihada labaad waxaa maanta magaalada Bati ka dhaqaaqay ciidamo aad iyo aad u tiro badan oo isugu jira TDF iyo OLA. ciidamadan oo la isku daray oo isku dhaf ah ayaa waxaa horkacaya hal abaanduule ama dagaal geliye. waxay caawa sii mari doonaan magaalada Kamise oo xilligan ku jirta gacanta jabhadda OLA. ciidamadan ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa sida uu BBC Africa u sheegay afhayeenka TPLF Getachew Reda. haddaba ciidankan ayaa waxay sii jiiri doonaan dhufaysyo 4 iyo 5 jeer isdaba yaala oo xilligan ciidamada dowladdu ka qoteen buuraha ku yaala inta u dhaxaysa Debre Birhaan iyo Dabrasiin. ciidamadan wada socda waa ciidamada TDF iyo OLA waxay maanta markay magaalada Bati ka dhaqaaqeen sheegeen inaysan dhufaysyadan ku qaadan doonin saacado yar. yacni waxaan u diyaar garownay inaan jiirno dhufayska koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad, kadibna waxaan u jihaysan doonaa caasimada dalka Itoobiya. jihada saddexaad daawadayaal, dhanka Addis Ababa waxaa ka soo dhaqaaqay ciidamada OLA oo maalmihii u dambeeyay dagaalo culus kaga jiray magaalooyin ku yaala inta u dhaxaysa jidka isku xira gobolka Gojam iyo Addis Ababa. sidaa oo kale waa magaalada Guwas, Gool, Gabra, Guraja ilaa magaalada Aldero iyo qabaleeyada u dhaxeeya guud ahaan. jihada afraad sidoo kale waxaa Addis Ababa waxaa ka soo dhaqaaqay oo kusoo wajahan ciidanka OLA ee dagaalada kaga jiray magaalada Naqamti, Mandia, jidka magaalada Asosa iyo tuulooyinka ku hareeraysan degmada Manasibu, Mandi iyo magaalada Baba ilaa webiga Sidam, jidka isku xidha magaalada Buure iyo magaalada Naqamti. sidoo kale jidadka magaalooyinka Aksamaloni iyo Karimo ee soo gala magaalada Naqamti. jihada shanaad daawadayaal, dhanka kale ee jidka koonfurta Suudaan waxaa xagga Addis Ababa kusoo wajahan ciidanka jabhadda OLA ee dagaalka kaga jira dhulka ku hareeraysan jidka ka yimaada xuduudda koonfurta Suudaan ee isku xidha magaalooyinka Waka iyo Ushi ilaa magaalooyinka Dabledolo iyo Biki. sidoo kale waxay OLA Oromo Liberation Army kasoo dhaqaaqeen goobta lagu magacaabo Shagogo oo ah xuduudda deegaanka Benishangul Gumus. jihada lixaad
ciidanka OLA ayaa Addis Ababa kasoo gali doona dhanka bariga gobolka Gocham. Jabhadda OLA inta ay kasoo dhaqaaqaan goobaha lagu magacaabo Dachala, Abai iyo Wanzi, degmada Apawal iyo magaalada Dimamado ilaa Liibaan Abai ayay Addis Ababa soo gali doonaan. Jihada toddobaad dhanka gobolka Wallaga ayay ciidanka OLA ka dhaqaaqeen iyagoo xilligan ku sugan duleedka magaalada Addis Ababa. Ciidanka ugu muhiimsan ee magaalada Addis Ababa qaban doona ayaa la sheegayaa inay noqon doonaan jabhadda Oromiya oo taageero aad iyo aad u weyn ka helaysa ciidanka TDF. Sidoo kale daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo guud ahaanba wasiirada dalka Itoobiya ayaa maanta kusoo rogay xaalad degdeg ah guud ahaanba dalka Itoobiya, iyadoo oo ogsoonahay in ra-iisul wasaarihii hore Haile Mariam Desalegn xilligii uu ka yaacay Itoobiya sidan oo kale xaalad degdeg ah lagu soo rogay guud ahaanba dalka Itoobiya. Kala socda wararka waqooyiga, jiida hore iyo guud ahaanba dalka Itoobiya warbaahinteena caalamiga ah ee Galbeed 24 wararka fatiran.